gudoomiyeyaasha xisbiyada kulmiya iyo wadan ee gobolka Saaxil iyo Xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka iyo guurtiga ee degmada doorashadoodu tahay Saaxil ayaa si weyn uga soo horjeestay waqtiga ay Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland u asteeyeen in ay dalka ka dhacaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka Soomaaliland. Gudoomiyeyaasha iyo xildhibaanadu magaalada Berbere warbaahinta kula hadlay ayaa diidmadooda ku sababay in waqtiga 9 bilood ah oo ku beegan bilaha Abriil iyo May ee sanadka 2022-ka ay yihiin waqti kulayl ah oo rabadaan ah, isla markaana ay bulshada Saaxil u soo bixi karin. Waxaana ay Komishanka Doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda ay wakiilka ka yihiin ka dalbadeen in waqtigaasi ay beddelaan oo ay ka soo horeysiiyaan amaba ka dambeysiiyaan waqtiga loo asteeyey sida ay hadalka u dhigeen. Gudoomiyeyaasha wadan iyo kulmiye ayaa sheeciyey inaanay ka qayb qaadanaynin doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee la filayo inay dhacaan bisha May ee sanadka 2022-ka. Waxaan shalayta maqlayay Komishanka oo 9 bilood qabtay oo ku beegay bisha May. Haddaan reer Berbere nahay, haddaanu Saaxil nahay, waa kulayl May. Anagu doorashada May dhacaysa kama qayb qaadanayno. Imika intaydaan muddada sugin ama maaraj ka dhiga ama meel dambe u riixa, laakiin Abriil iyo May labaduba waa Rabadaan, waana kulayl qofna meel isma taagi karo. Waa inaad ka fikirtaan, waa inaad ka shaqaysaan, waa inaad muddada inaanay ku beegmin kulayl. Haddaan waanu idinka codsanaynaa Komishanka Qaranka, Axsaabta Qaranka, Madaxweynaha, Golaha Guurtiga, Golaha Baarlamaanka, dhammaantiinba waxaanu idiin sheegaynaa inaanan geli karin doorasho Abriil iyo May. Annagu awalba iskeeda uga sugashahayn oo doorashada baarlamaankana wax tabanaynay. Waxaanu leenahay ma geli karno, mana qaadan karno gobolka Saaxilna anaa ku hadlayo codkeeda iyo xubnahan kale la jooga. Sidaa odayga iga horeeyay sheegay oday halac, annagoo ku hadlayna afka shacabiga reer Berbere ama gobolka Saaxil, ka xisbiyada qaranka, waxaanu daba soconaa shalayto qolada Komishanka waxay shaaciyeen in bisha May la gelayo. Bisha Mayna waa xagaa weeye, xagaagana Berbere waa laga baxaa, miyigana waa laga baxaayo. Waxa weeye oogada dadku baxaan, waxa weeye dhulkii sanaaduqda la dhigayo waa faaruq oo cidima joogto. Xitaa inta imanaysa ma codayn karto oo jaanas ay ku codeeyaan. Waa xagaa weeye, waa xagaa bartankii. Marka waxa weeye waxaanu codsanaynaa intaan la cayimin dheydka doorashadu dhacayso ilaa bisha Maarajo kale ayaanu ku talinaynaa. Wax ka dambeeya oo la qaban karo oo May iyo Juun iyo waana Rabadaan weliba. Waxaanu sheegaynaa reer Berbere kolle iyagoo ama gobolka shucuubta reer Saaxil marka horeba iyagoo cabasho badan ka qabay arrimaha doorashada ay lagu ogolay golaha baarlamaanka oo kale 12 bay lahaayeen. Waxa weeyaan laba maqan ay 10 weeye. Marka waxaanu mar koobaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa in arrintaa Komishanku ka taxadaraan oo dad cimilada yaqaana ay la tashadaan. Dhinaca kalena xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka Berbere iyo golaha guurtida Soomaaliland ayaa iyaguna Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ku eedeeyay inaanay ka fikirin markii ay go'aankan qaadanayeen deegaanada xeebaha ah ee Soomaaliland. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale fariin u diray Komishanka iyo madaxweynaha Soomaaliland. Waxaan u sheegaynaa Komishanka waxaan leenahay dennima waxa idin ka muuqata inaydaan dalkii ka wada fikirin xeebaha xeebeleyda hayd haday tahay Soomaaliland, gaar ahaan Berbere. Anagu ugu hadlaynaa waxa weeye bisha May waa kulayl, Rabadaan weeye. Suurtagal noqon mayso in doorasho ka dhacdo Berbere iyo xeebahaba. Waxaan leenahay dub ugu noqda madaxweynahana. Waxaan leenahay in arrintaas madaxweyne kaba suurto gelaysa doorasho inay ka dhacdo gobolka Saaxil iyo xeebaha Soomaaliland. Arrinkaa in dub loogu noqdo oo laysla eego oo nimankaas asxaabtu de cod bay doonayaan, gobol kasta cod bay ka doonayaan. Waxay doonayaan inay adduun labeen ka leeyihiin in ay helaan dee xildhibaano, inay arrinkaa dub uga noqdaan oo ka fiirsadaan. Haddii taa laga bedeli waayo doorasho ka dhacaysa Berbere oo ka suurto gelaysaaba gobolka Saaxil ma jirto. Waa laga tagaa magaalada Berbere hadday miyiga tahay iyo hadday magaalada tahayba waa laga xagaabaxaa. Halkaa waxaa ka muuqata in aanay khibrad u lahayn
بربرة أو قرب معها حيبها لن ولاك قحا أو حالتها ملها قبو مركانو بربرة قرب حال منه وحابن لها وارستيريك حيبها أو لن قف متشوغو سومالي لن وحان لها حتى قبل كالساحل إيو حيبها أو لنبا وحا إدي سوى تشيدين لهين وارعرين تاها كالنقضة شلی ایه هید کدی مرکی حسبیه داسی اسد سومالی لان یا کمیشن که دورو شوین که ازی ودتی را اوگه شیه این دورو شوین که وکیل دا یه دیگن که لگو قبطا مده سگال بلود گده هود اح ورده امین عد که بریگ افریکا سیاد چوک تو اوگه شو ورر که یه برامجی دا تلیفیشن که عد که بریگ افریکا فدلن اسک دیوان گری چنال که یگا یوتیوب که اما دارو بگه یگا بره بوشده in Facebook ga iyo Twitter ka PC web application ku sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto wadankii loo diro huna uu ku helo saadkiisa iyo account kiisa Dar es Salaam Bank hadaba la soo deg app ka PC